sanadihii u dambeeyay waxaa soo yaraanayay farshaxanka gacanta, kaasi oo si aad looga isticmaali jiray dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana astaan looga dhigi jiray goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo astaan ay meeli leedahay. Daba farshaxanka afka qalaad loo yaqaano artiska waxaa hadda saameyn weyn ku yeeshay daabacadaha casriga ah, kuwaasi oo si aad ugu soo badanaya guud ahaanba dalka, waxaanay meesha ay ka saareen amaba ka awood bateen farshaxankii hore loo isticmaali jiray ee gacanta, waxaana taa beddelkeedu noqday in daabacadaha casriga lagu muujiyo astaanta ay meeli leedahay. Maxamed Cabdi Cismaan Yogol waa mid ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer ee ku shaqaysan jiray farshaxanka afka qalaad loo yaqaano artiska fishinka eryolo la kulmay iyo waxa uu uga warbixiyey saameynta ay ku yeesheen daabacaduhu farshaxanka gacanta. Waxaad nooga warbixisaa maadaama aad ahayd artistle gobolka Togdheer ee magaalada Burco, farshaxanka halka uu ku dambeeyey artist? Horta farshaxanku markiisa qaro wax ka mid a baahiyaha bulshada markaa farshaxankii gacantu muu noqon mid marnii daabacaada casriyihiin meeshii ka baxay. Waa farshaxankii weli waa jira, waanu shaqeeyaa. Markii ay daabacadaha casriga yimaadeen, xaalad noocee ayaa soo wajahday farshaxankii? Runtii dee daabacadahan casriga ah ee hadda lagu soo kordhay waa horumar dalku gaadhay, oo runtii ayaga lafsarkooda waxbay soo kordhiyeen. Farshaxankiina dee ma odhan karno daabacadii casriga ah khadkay ka saareen, ha yaraadeen. Oo markii hore daabacadihii dee farshaxanka isticmaali jiray gacanta ha loo wareejirin, aan daabacadaha casriga ah isticmaaleen, laakiin daabacadaha casriga ahi may saameynin farshaxanka. Ahaankeebaa sarreeya, maadaama farshaxankii hore bulshadu u taqaano in laga kooban daabacadaha casriga iyo farshaxanka, keebaa sarreeya qiimo ahaan? Markaad ogsoonahay ama xaqiiqad ah, farshaxanka gacanta iyo daabacadii daabacada ahi wax qiimo ahaan isu dhuma. Boqolkiiba boqol waxaan odhan karaa waxa qaalisa farshaxanka gacanta. Waxaan aaminsanahay haddii daabacaad kastaa timaado inaan farshaxanka gacanta laga maarmi karin, sababtoo ah dee garoonkaad aadamisay iminkawaad arkaysaa waxaad farshaxanka ka socda, iyo shirkadaha daabacadda lafta kooda daabacaad ku dhajisan lahaa, stiker ku dhajisan lahaa, ama boor wareejin lahaa. Taas waxay ku tusaysaa inaan farshaxanka gacantu yahay midaan laga maarmi karin, oo ka mid a baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Marka qiimo ahaanna waxaa sarreeya farshaxanka. Markaad eegto daabacadaha casriga iyo sidoo kale farshaxanka, keebaa yeelan kara mustaqbal waara oo bulshadu aad iyo aad ugu soo yarato? Farshaxanka iyo daabacada marka aan isku kor dhigayno, farshaxanka wuu ka horreeyey daabacadaha casriga, hase ahaatee dunidan dee teknolojiyadda isu bedeshay ee maanta teknolojiyadda ah marka loo eego, labaduba waa laba tadabur sameynaya iyo horumar, oo labaduba horumarka way soo siyaadiyo. Daabacadahan waxyaabaana casri jirna arki jirno casriyada ayaguna soo kordhinayaan. Farshaxankuna waa talenti uu dad hiba ilaahay siiyey oo iyaduna tadaburi isbedelkeeda leh. Markaa waxaan odhan karnaa labaduba waa laba dee mustaqbal leh oo mustaqbalkooda waarayo, oo waxaan ku dhahdaaye dee aan laga maarmi karin, waa laba baahiyood oon laga maarmi karin, daabacadihii casriga iyo farshaxankii labaduba. Markaa labaduba waxaan leeyahay waa laba dee mustaqbal waara leh, oo labadaan rajeynaya haddii ay ka dhigay. Maadaamaad ahayd farshaxamaysto weyn, iminkana aad tahay mulkiilaha shirkadda Yogol, goormaad kugu dhalatay inaad bilowdo daabacaadda casriga, se saameyn teeleg bay kugu yeelatay inaad bilowdo daabacaadda casriga? Waxay ka mid tahay waaqay farshaxanka mida, iyadoo ay sidaa tahay hamigeygay ku jirtay inaan barto waaqayga farshaxan dee aan meel sare ka gaaro. Inaan shirkad daabacaadeed furaana waxay ku dhalatay 2015 bilowgeedii bay ku dhalatay 2016 aasaaska shirkadda aan sameeyey. Keebay bulshadu aad u isticmaashaa daabacaadda iyo sidoo kale farshaxanka, maadaama tahay mid ka mid ah mid labadaba ka shaqeeya? Iminka bulshadu waxay aad u isticmaashaa daabacaadda gobolka, daabacaadda casriga ee gobolka, iyo bacdaa aad u isticmaashaa iminka bulshadu kaasaa. Markaa runtii aad waa Maxamed Suldaan, telefishinka area Burco.